guddigii loo xilsaaray dadkii lagu laayay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa sheegay in meel gabagaba ah ay u marayso xalka gaarida arrintaasi. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa dhamaystiray warkan. Xildhibaan warsame Maxamed Xasan Joodax oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, isla markaana ka mid ahaa guddigii loo xilsaaray inay baaritaan ku sameeyaan dhacdadii ka dhacday magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug oo lagu laayay in ka badan 10 qof, kuwaasi oo kasoo kala jeeda deegaanada Hirshabeel iyo Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Xildhibaan warsame waxa uu sheegay in uu hadda marayo baaritaanka meel wanaagsan, isla markaana qaar ka mid ah raggii ka dambeeyey dhacdadaasi la soo qabtay sida uu sheegay, isagoona sheegay inay la kulmeen qoysaskii ay ka dhinteen dadka la laayay. Mar uu idaacadda kulmiyana la hadlayna waxa uu yidhi, iyo sharafkiisa iyo dhaqaalihiisa intaba ha ahaatee uun dadaalka waa la gaari doonaa. Dadkii Soomaaliyeed oo meesha ugu tagnay inay dagaanka ay degan yihiin dagaankeedii yahay oo arrina kale inaan dadka Soomaaliyeed iyo dalka ayaan kala lahayn uu ku wada nool yahay. Haddii meeshii aad ku noolaan kartood, ka shaqaysan kartood, noloshaada ka soo saaran kartaa, waxa weeye inaad ku noolaato nabadgelyana ku hesho waa waxa la raadinayo. Sida warbixinta nala ku siiyey, marka waxa nala ku yidhi mataqaanaa ciidan ciidan beeleeda hal baabuuray wataan iyo dhallinyaro fuusha dhibka geysatay, ciidan nin iyo wax lamidu inay ku jiraan waa macquul, laakiin magacna waa ahaayeen ciidan beeleedo aan hadda militariyay ahaayeen ama nabad sugiday ahaayeen amala geenayay horeeyo waa fiicnaa inay dheheen, laakiin dhibkaana nagu dhacay. Dhibkiina hadda guddigii xil saaraya ku dhex sagana waa la baarayo, waa la dhegaysanayo dadka magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxaa 14-kii bishan ka dhacay dhacdo xanuun badan oo lagu laayay dad ka soo kala jeeda deegaanada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, isla markaana tiradooda ay gaarayso 13 qof, iyadoona dhacdadaasi ay si weyn uga hadleen bulshada Soomaaliyeed iyo madaxda dowladda Soomaaliya.